soo dhawaada soo dhawaada subax wanaagsan alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hanuuniye wuxuu yiri soomaali qalloocanay, anigu waxaa lahay soomaali toosanay iska warrama. Subax wanaagsan baan idin leeyahay, aad baan idin soo wada dhaweynayaa dhammaantiin. Raalihaada raali noqda, raali noqda. Kamera caadi aanu isticmaali jirnay ma waxaanu arki jirnay, mobile mara soo dhacaya. Nooraladan dhegacadde aad baan ku salaamayaa, Morgan aad iyo aad baan ku salaamayaa, Xasan Cali dhammaantiin, good morning to walaala, subax wanaagsan, wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Aad baan idiin soo wada dhaweynayaa, Axmed Xasan Warsame, Sadaam Cali soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada, aad baan idiin wada salaamayaa. Caawa barnaamijku waa barnaamij ku saabsan waxyaaba fara badan sidaad qoraalka ka aragtaan. Sida hadda uu sheegayay fanaankii heesiye, cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada huwan tihiin, qabiil weeye sidaad soomaali qaran ku noqon. Alla maxaan ahay qabiilka soomaaliya sida tahay, waa fiicanaha walaalo. Maliyoon Xuseen, asalaamu calaykum sister Wafkaaqa. Wacalaykum asalaam walaalo Morgan. Walaalo su-aal ku weydiiya, waad weydiin kartaa? Caawa, halkan waxaa usoo fadhiyay su-aalaha dadka i weydiinayeen in mudaaba inaan ka jawaabo. Faarax Cilmi, waan ku salaamayaa quruxday, waan kaa qaaday walaal, aad baad umahadsan tahay. Wacalaykum salaam, subax wanaagsan. Maxamed Axmed Dhaqane, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo, aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaantiin. Noo qabiil Asad Silfar, de walaalo maxaa noo qabiila, dee nafti Ilaahay bay dadki noo keeneen. Xagee joogta walaalo? Adduunka korkiisa in jooga qarannimo ayaana deeqdo. Asad Silfar, waan ogahay qarannimo inayna deeqdo, laakiin waan rajaynayaa dadka dhammi inay sidaa wada fahmaan. Dhibaatadayna haysataa waxay tahay xoogaa waxaad moodaa inuu calool istaag inagu ridayo, maskaxdiiba aysan shaqaynayn. Marka caawa, su-aalo ku saabsan arrimaha qabiilka iyo arrimo kale fara badan ba waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aalo badan baa si toosa iyo si dadban intaba in badan laysoo weydiinayay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalkay Saadaam, aad baan kuu soo dhaweynayaa gaar ahaan walaale walaalada. Asad Silfar, Soomaali ha israacdo. Aamiin, Ilaahay ha israaciyo Soomaali. Saalim Xuseen, waan kaa qaada walaal, soo dhawow, qarannimo ayaa nagu filan walaal. Maxamed Axmed Dhaqane, aad iyo aad soo dhawow walaalo. Saacid Cali Akal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Aamina Maandeeq, wacalaykum salaam quraxay, soo dhawow. Axmed Shire, mujaahidada raaliyoon xishoonay agoodhan mujaahid iyo mujaahid shaqa isku malin meela ma wada marne. Guleyso walaalo, walaalo mahadsanid. Asad Silfar, aad baan kuu salaamayaa. Qofba mar loo idiin soqro su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nasiri Ibrahim, soo dhawow. Barnaamijkaynoo sii sheergareeya, wax badan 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 baraa caawa inaan halkan aan taataabto. Waa la taataabanahayaa caawa.
wadaniyad yar wadaniyad yar waan qaadan karaa, laakiinse mujaahidad marka laygu yiraahdo waa culays aad way u weyn yahay. Mujaahidnimo wax sahal iyo dheeldheeltoon maaha, mana qaadi karaa, aad bay culus tahay mujaahidnimadu. مشاهد أحمد مشاهد دابا سوق قلاي بقاد بانكو السلام يا مشاهد going to the run for president وقاس عبد السلام أنوت ولا لمايا president يوم ما ترتمي دونا علي موسى عبد الشداء قاد بانكو سلوين يا ميتك تهاي أوروكا من مقرن أوروكا من مقرن واتاقيرا لكن هذا كما بترسني شير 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 قرأي ولا لا أسد سيلفر قاد بض ما تسنتها ولا لا سي شير قرأي والله انت كبقضة هذيك القدان هي عورة حيرة عبد الله عبد الفارح وحيري ولا علي إلهي انت كبقضيد هذيك القدان هي عورة هي إلهي أقبق ونمانك كأمس عبد الله عبد الفارح وحرب أورد سؤال قار كودان كتشواب لها ما أنتوا بكم تهاي إن ده تدي يسوي دي سنة أتبدو ما أنتوا قف كستنا سؤال هدو يسوي دين كرا وأرد وهاي ولا شيء قالي والسلام يا أتبنا نصر كاجا قالي أدنو ما نقول سدوين يا عبد الله مرة مرة كنا نشوابه أول إن محاك ويرى هذا دي قدام بعورة هذا الكاجا نمان كده يسوي أوكي وأنا دي كده السنة يا هذا الكينا نمان كصوماليات وححرت وحلق الشيء اللي هاي وإذا بدر هذا يدقن حمضة ده تكون سكوميد معها لكن marka tirahada dadkaaga wuxuu sheeg waxaad arkaysaa niman gariya gafuur leh oo rag sheeganaya boqol isku tilmaamaya oo dumar kaaf laga adeenay kaliyay ma aha dumar farbadana Soomaaliyeed oo wadaniina ayaa mar walba ay sidaan dalkooda wax ka sheeg dadkooda wuxuu sheeg waayo Cabdullaahi adiga ayaan su'aal ku weydiinaya in aan ku soo har fadhiisto maanta Soomaaliya kaala hadlo saadugu imaad badin doqon iyo hoow adigaaga ninka isku sheegay ee boqolaha ah oole maanta caawraba tahay codkaaga qarso soo adiga ma tihid oo nin kula mida muusan ahayn ninka dalkayga soo barakiciyay oo banaankay soo dhigay aniga guri aan leeyahay ma joogo dalan leeyahayna ma joogo dabadahan wareega qurbaan jooga dalan dalkayga hayn baan jooga hay caawrada dhagan ku asturtaa markaa su'aashaysan ku idinay fadlan iga soo jawaab Cabdullaahi Cabdi Fataax qofka dhahaya inta ka baqdi adiga dhan ayaa caawra ahay codkaaga astur aniga dhan hadan caawra ahay maxaa dalkayga iga soo barakicisay su'aal baan ku weydiinayaa su'aash san rajeynayaa in aad iga soo jawaabto Axmed Maxamuud aad baan ku salaamayaa qoraal fara badan baa idhaafay raal noqda kama wada jawaabi karay ninkaas ayaan u jawaabayay runtii iyo qayb fara badan oo la mid ah kaliya maaha keligiisa waa jaahil walaal walaale wajigaaga waxaa laga qaadan karaa screen chat touch ka walaalo screen touch horta ma fahmin mala screen shot dadka wada screen shot walaalo aniga wajigaygu waa baasaboorkayga meel walbana waan ku maraa bulshadaan ku dhex maraa suuqaan ku maraa gaaladaan ku maraa waa ku adeeg doontaa dadkan kula hadla waji kale oo maxaan ku rahdaayay sanduuq igu jirayaan hadda la soo baxayna maaha wakiin magaalada ku maray markaa bukaan socodka ha u jabin asad silver aad bad umaad santaa walaalo marwa cabdi griyeed waxis don't listen haram boolis haram boolis walaalo aad baan ku soo dhaweynayaa marwa cabdi iskiin shut iska ilaali ah screen shot iska ilaali bumala ka wada okay waayahay xabiibta hore socon aad bad umaad santaa arag sanaad baan ku soo dhaweynayaa شكي أدي أدب نكون سدوني يا ما شاء الله بايا وحوا كسي راعين هذا الكيسة أوكي ولا لو ما نصير راعين هذي وحاسي هالقفتة هاي سومالي بنا أدب ما تنتهي أحمل عبد سومالي بقى تي أدب نكون غفر حسين أنا سومالي تبغى نكون غفانا إن وإن نصير راع هذا الكيسة ما هاي لكن وحاي وكل اللي فيه ولا لإن نصير راع وكل جي ما هو بقلا القف إفردي وكليهين ما حد هالله يسابه لقولي هاي ما حد ضدك رنت أقول شيء يسابه لقولي هاي ayadoo gabaad lagaaga dhigana igu jikaaga waa cawro hadalkaaga waa cawro kan waa cawro adar haddii saa aaminsan tahay dalkayga ma burburiseen adigoo nin aan dalkaygi burburiyay adigaana banaanka isoo dhigay inaan runta ku sheegana waa xaq iyo waajib saaran abankaaga qaaday walaale abd qadir asmaan abankaaga qaadaya waan ku salaamayaa sidoo kale marwa abdi aan happy to see somali women doing great work for their community and country abdu ma santay marwa aadi aad baan ku salaamayaa مدن الروب لأولا قبيل كسومالي وين أيان أهاي آذي آد سومالي وين يذهب قبيلهم حق قبيل كلوسي كلب حلا
maanta bilis dadka xun xun warkooda ha aqrinin. Arag sanaad baan ku salaamayay arag san cabdullaahi, ninka waada astay runtii ugaasa cabdisalaam not ummada qaar xun baa ka mid ah aad iyo aad asad silfar gaab dhehee halkooda. Gab ka dhamiya hadalka qaar baanan akhrin karayni gab ka dhami tira hadalkooda. Xaqiiqo dhibka waa ragga, dhib malaha laakiin xijaab weyn qaado afayeenka reer ugaas baaqow. Shargareeya wanaaga aad iyo aad sii shargareeya walaal aad baad umahadsantihiin. Caawa qodobada yararaan kor idinku soo qoray iyo qeyb kale aan weliba rabay inaan ku daraan rabaa inaan idinla wadaago aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Qodobka ugu horeeya caawaan ka hadlaya waa qabiil, waxaase dhegaysan waajib ku saaran inaad dalkaaga iyo dadkaagaba aad afkaaga ku badbaadiso guulayso. Suleyqa mahadsaned walaal axmed cabdi, codkaaga ayaa ku qurxan. Ikram binaad baan ku salaamay, doktoreysa maariya sharafey waan ku salaamay, ha u bixin waxaa xunxun. Aad baan kaaga qaadayaa macaanto nacaseyd aku jeclahay. Hadda ku salaamaya qorxay shadaan hadda kamantigiina wada akhriya shekadiyo dhan bin ilaawiya cabdiqaadir cusmaan abaayo, waxaan kugu jeclaaday runta iyo inaad tahay gabar soomaalida ku weyn tahay. Aad baan ku salaamaya walaale, dhammaanteen bay soomaalidu inagu weyn tahay, laakiin se had iyo jeer waxaad arkaysaa wax kugu kalifaya waxyaaba qaarkood inaad ku hadashid nasweelayadnamatisha. Aad baan walaale ku salaamayaa isweyaal, dhammaanteen baa wada noqon karna, waan ka awoodiyo baawar iyo runtii aqoon iyo caqliba badannahay, laakiin caqligeena fooraro ilaahay ha soo toojiyo oo kor hausoo jeediyo caqligeena. Xilligii isweyaalka aqoonna may lahayn, iskuulaadna maysan jirin, adduunyana warkamayhayn, dad yaroo soomaaliya dhex joogaba kacdoonka intaa leeg sameeyey oo ingiriis iyo talyaani iyo ciid walbaba ina ka kor kiciyey. Maanta iyadan cidina ishaysan baynu nahay, ishaysatada la haysto. Marka caawa waxaan rabay inaan ka hadlo ugu horeyn waxa weeyaan qabiil. Qabiil weeye sidaad muxuu yiri heestii hadda wayba iga luntay. Qabiil weeye sidaad Soomaalay qaran ku noqon buu yiri. Haa qabkaad wada huwan tihiin, cudurka aad wada qabtaan buu yiri. Qabkaad wada huwan tihiin, qabiil weeye sidaad Soomaalay qaran ku noqon. Ma inta qabiil inagu dhex jira baynu qaran noqon karnaa? Waa maya in badan baa waxaan ku soo celcelinaa. Qabiilkii waa laga gudbay 2017 baa lagu jiraa, qabiilkii waa dhammaaday. War 24 hours dad baa waxay iisoo qaraan qabiilkaaga nooshe, qabiilkaaga nooshe, qabiilkaaga nooshe, qabiilkaaga nooshe. Qaarkoodna qabiil bayba ii sameeyeen aan ahayn oo dusha iga saaran aanan u dhalan, qaarkii kalena way isoo su-aalayaan. Runtiina waa su-aasha ugu badan ee la igu soo weydiiyo comments iyo meel kastaba. Waxyaabaha qaarkood xitaa mararka qaar aan la yaabo qaabka dadbana su-aalaha la ii weydiinayaa waxaa ka mid ah siyaabo dadban iyo siyaabo dhaaragtay inta oo la weydiiya. Qofkii ugu horeeyey yaan dhihine aan hadda si fiican u xasuusto wuxuu ahaa gabadh, ma doonayo yacni inaan magaceeda sheego, kolle markaan commentigeedii hadalkeeda akhriyo isfahmi doontaa, laakiin walaal kuma sheegayo. Yacni qaababka faraha badan ee kala duwan ee la weydiinayo qabiilka ayaan rabaa mid iyo laba inaan idinka sheego. Midka ugu horeeya waxweeyaan gabadhaasi waxay tidhi sheekadu markii hore ila wadaagtay barnaamijka la talaba ka qayb qaadatay, markii dambe waxay igu tiri walaale beejkaaga hoos baan u yaro galayo, gabadh Wadaniyada baa tahay. Mahadsaned baan ku yiri walaalo. Intaa markay igu tiri maalinkii dambe haddana waxay tidhi okay walaaley, gabadh baanu isyaro layno, qabiil dartiisaan isku layno, adaanu isku kahayni. Markaasaan waxaan ku yiri walaal maxaa dhacay, waaniga iskugu kahayse. Si tiri walaalo waxay igu tiri gabadhaasi waa qoladaasoo qabiil dartiisa bay sidaa u tidhi. Marka qoladay aniga ii sheegteen guma ihi runta markaan ka hadlo, anigaan odhanay qoladaas aan ahay. Laakiin qabiilkay markaa iyadu magacowdo carabowday maanan ahayn ba ilahay amarkii. Waata tiri gabadh baa noocaa igu tiri. Gabadhina waxaan ku yidhinaa gabadhaasi qabiiliya waxaa ma danayso, maxaan ku irahdaayey ka jooji warkaas baan ku idhibay iyadu ileedahay. Markaasaa waxaan ku yidhi okay walaal waa mahadsantaha. Intaa markay igu tiri ayaa waxay ii raacsiisay bal waayahe haddaba anigu qabiil ma rabee, yacni waana ku difaacayay haddaba adiga gaar ahaan igu sheeg qabiilkaaga. Markaasaan waxaan ku yidhi dee walaale adiga gabadhii aad lahay waan kaa difaacayo, qabiil bay kaa weydiisa ama qabiil bay kugu shagtiyo qolo gaara. Anigana waxaan ku yidhi gabadhaasi gabadh qabiil maaha, haddaabad sidaa tidhi adiga maxaa keenay maanta inaad weydiiso qabiilkayga oo aad igu tirahdo? Marunteed baa gabadhu saasay igu tiri qabiilkaas miyaa tahay? Marka waxaan ku yidhi walaal anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay,
مركو هرنا قف مسلمين بعه مر لبعض كان قبيل كذا الوضع الصومالي الصومالي عندك كم هي بدنا قبيل كم مركو قفكي ويدينا ينا وحوي جوسا قبضة إن ستيت قبل كيبات كتير الصومالي إن شوفت أقول بدنا عن بحية وحان رح ستيت تون قبل بالصومالي كقابن تها قبل أنا كسر عيش وحكسر بران كسر نول أنا عن تجين مشروع مركو ولا على قبل قصة الصومالي كم ستيت تون كقبل بوا قبل الله ضيدا مركو حكوا ليه دواي كيبات كل على طي مركزا أدوك تاسو وحيابها دارك تجيه قبل كلي ويدي وحيابها كلي عناتك ولا يابي أقول بدن أيضا اللي ويديو لكن سد تاس دارك تيا اللي ما ويدينا وقلا ما تعدي قمرن لكن سؤالش أقول بدن السد ضد بن اللي ويدي وحيا هاي إن شلي طالة حسن شيخ ماذا تاجرين ما تمحفر ما شو تاجرت أو ولا بقف قرا إما ويدين أو لبق إما ويدين أو صدح إما ويدين أو أفر إما ويدين كمان أنا بي ويدي سي سؤال شو جواب تيده أقول بدن يعني قف قاسينة وحي هاي حسن شيخ كل يوم معها يعني مدحوين الصامري الصومالية مركز أنا حسن شيخ يسوق قاضنا يسوق أما هل مدحوين أنا أذيك لفتك هذه فريق وجوجو ده انتهى وايو حسن شيخ احترام بيجو مدني هاي ومدحوينها هي جافرتي سنة لصور عفي كل يوم معهاين شريف شيخ أحمد بقى فرسان وكوري سجن مدحينيها كل جسم هين عبد الله يوسف بكسيوري عبد القاسم سلاح حسن بكسيوري سجال مدحويني أي صومالي صومرتي ما حيت هاي سببتها أديك أبص قاعدنا يصح حسن شيخ محمود سدد وتاجر تفر ماشوا محادو تاجر ويدي أنت محل يقدر حرادنا يا قبيل كابو ما حسن يفر ماشاك وكل حاجة ما قبيل برضو هي لنا يسع جوابتك كلي أنسي دتك سؤالش تسوي دي أن هلا هين أن لا هين أن صدق هين أن أفر هين بوا حي هيد قف قصتين قمدنا عد سنة ينسيه إن حسن شخص مدحوينه وها احترامنا ونقوم بدينها سداد دي مدحوينه يا صامرت الصومالية دمنت احترام بين نقوم بدينهم قف قصتنا وحيس ريكوردين بو يعني وأدي وانج شيء هاي وناج يحمان متكستوي حي أو جيستي وحا قريب وقتها قرتي ميل بيني يا لان وح مانتا انو كهالينا وبهنا انان كهالله حسوس موياني ووحي وناغا انو كقضينا وحي حنا انو كتقنا موياني هذا القاد قالتو اي نقوليهين مجرد لكن حشمين قمديهين تاسواميت تيادا قالي وحويان مانتا ان دولة دي فرماتشو مركي لدورتاي قبردا اما ويل كتشوكت برمي تشوكت برعو كوتشوك هرقيسا كوتشوك عير قابو كوچوگ لاس آنود یو کوچوگ باساسو گروهگال کایو چوبلن مل کاستو سوماری کمیده بايو بکال هیران مقدسو چوهر بواله مل کاستا اسوماری کوده ویل ک اما گبرد اما هاید اما آبها چوگا محو طاعیر برسوشن سندی کوی دینیه آنیک انتاد مل دکتوس که با کیل لو ده داد کاسی بلیش اگه حو طاعیره او شلی تو الحسن شوک تاجر وعین haddii aad ugu qabiil barbaarayso ila Soomaali west qaanay maxaad ka askeenay inay taageeraan maalin walba social media waad ku aragtaa dhalinyaro ka hadlaysa dhalinyaro taageereysa anaga reer bucaalunahay anaga reer awdalbaanunahay anaga reer bladween baanahay anaga reer boosaasanahay anaga reer lascaanaanahay anaga reer caarigaabaanahay anaga reer nixmaayaanahay anaga reer baybaanahay dhalinyaro inta kula waad aragtay maxaad iyaga u su'aali weeyday daane bilaay adiga ka dhex guuxay maxaa ka dhex guuxay adiga madaxweyne kasta oo ina soo maray sharaf iyo karaamo iyo cisa ayaanu hayaa qalad iyo sax mid kasta ba hageeyo waxaad kala ogaataa taageerada qof la taageera inay tahay labo kala tahay taageero wadan horta waa mid waana waajib qof walba saaran haddii wadani tahayna maaha wax kugu beerayo qof mana aha wuxuu kugu beeray ka tirtirayo qof haddii adigu markii shalay toole madaxweyne kala joogay aad wadanayd maanta aad qof kala tahay de waqtiga ku sheegiyo iyo waayaha laakiin san waxaan ku sheegaya taageero shakhsi loo qabtaa waa mid haddii shakhsi taageerayso taageeradiisu waa mid meel bay taala anaan kala qaad qaadaynin madaxdiina soo dhaaftay mid waliba wanaagna uu sameeyay wax khaldan uu sameeyay qof kastana waa bayla bila aadan inta joogta sidaas la eeg wax wanaagsan way sameeyay waxna way sameeyay laakiin taageero markay timaado mid qaranka iyo dalkaaga u haysa iyadu waa mid meel bayna ku taala hadii aad wadani tahay oo ay dhab ka tahay waxaad sheegayso inta wixii ka sokeeya shakhsigu taageerada uu kasbadaa dawladda hadda jirta hadaan farmaajo taageero iyo hadaan khayr taageero iyo hadaan wasiir taageero iyo hadaan xildhibaan taageero
mid walba waxaan ku taageeray waxqabadkiisa laakiinse shaqsiyadiisa qabiilkiisa waxa uu yahay midna kuma taageerin intaba awalba wuu ahaa oo de qofkani dowladda lama dhalane dowladda horteed buu jiray miyaan taageerayay markaas haddaan shaqsiyadiisa ama qabiilkiisa u baahanahay qabiilkiisana uma baahni shaqsiyadiisana uma baahni waxaan u baahanahay shaqada uu ii qabtay waxaan taageeray waa shaqada uu ii qabtay farmaajo qurama taageerine waxaan taageeray ra-iisul wasaare khayre waxaan taageeray gudoomiyaha gobolka banaadir ee taabid shaqada wacane uu u hayo dadka reer banaadir maxaan ku radaya shacabka soomaaliyeed sida uu amsom uga difaacay awgeed ayaan ku taageeray markay ciidamada amsom wiil soomaaliye qof soomaaliya gaadhigiisa jiireen xaqa siduu ugaga soo dhiciyey ayaan ku taageeray waxaan taageeray wasiir bayle qaabka transparentiga ah ee uu shaqada u hayo maadaama uu yahay wasiirkii maaliyadda sida uu inoogu maamulayo hantidii qaranka ee dadweynaha oo uga ilaalinayo corruptionka iyo maxaan ku yidhahdaa kala dilaalka iyo dhaca dadweynaha siduu uga ilaalinayo wax walibana ay transparent u tahay shaqadiisu ayaan ku ammaanaya ku taageeraya waxaan taageeray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada shaqada uu ka qabtay muddadii uu hayay hawadii soomaaliya inay dib soo noqoto eerboodkii si fiican u shaqeeyo habeenkii in laga howlgalo xildhibaan kasta oo wadaniya oo wax wanaagsan dalkiisa u haya waan taageeray sidoo kale wasiir walba sidoo kale shaqsi aan xilba haynin oo laakiin dalkayga wax wanaagsan u qabtay ayaan taageeray sidaa awgood walaal waxaad ogaataa waxaan taageerayo shaqsigana ma aha qofkii qabiilkiisana ma aha laakiin waa waxa uu dalkayga u qabtay taas horta marka hore adiga ha kaa dhaadhacdo intaa markaad aaminto ayaynu doodi karnaa laakiin intay balaayo kale kugu qafilan tahay madaxweyne lasoo dhaafay baa taageeri weeda maxaad kana taageertay aday kugu qafilan tahay wadaniyadayda adeer uurkayga hooyadii baan kala soo dhacay soo maad garan dalkayga waan jeclahay waana jeclaan doonaa kumana xidhna qof maanta xilhaya iyo mid berri ka tegaya iyo ka imaan doonatona wadaniyadaydu waa mid aniga ii gooniya oo ii gaar ah oo aan uurka hooyaday kala soo dhacay aanna la godgelayo aniga oo dalkayga jecel maaha aniga wax meel kale iiga yimid ma aha waadna qaldan tahay haddaad maanta iska dhaadhicisay qabiil awgiisa bay qof u taageeraysaa waa ognahay anigaan qofna rabin inaan magacaabo madaxweynuhu waa qabiil gaara ra-iisul wasaaruhu waa qabiil gaara walow aynu 4.5 nahay dadka xilalka haya qabiiladooda maba aqaani laakiin haddana waan taageeraa qabiilkiisa inaan bartana khasabiguma aha maadaama uu qof soomaaliyeed yahay wax wanaagsan dalkayga ma u qabtay haa waa garabkiisaan ahay waan taageerayaa inta ay naftu igu jirto marka adigu walaale haddii aad stiil aaminsan tahay waxaan wax ku taageerayay inay qabiil tahay walaale dakhtarka waxaan u malaynayaa calool istaag buu kugu riday qabiilku qofkuna markay calooshu istaagto maskaxduna way istaagtaa marka haddii ay maskaxda ku taagan tahay orod caloosha socodsii baan ku odhan lahaa qabiilku ha kaa qaras bixi isqaras bixi marka isqaras bixiso kadib ayaynu isku soo laabanaynaa markaasa wada doodayna oo doodayna ay furan tahay marka qodobka labaadaan rabo maanta inaan idinla wadaago wuxuu yahay in badan in badan in badan qodob lagu soo celceliyey weeye wax badanoo inaga inaga midna waynu ka hadalnay inaad wax sheegtana waxaa ka muhiimsan inaad ficil samayso kow horta ma ognahay cadowgeena ma ognahay awoodeenana ma ognahay labada ugu horeeya marka hore aan rabo inaan carabaabo waa awoodeena inaan ogaano iyo cadowgeena inaan ogaano waayo cadowgaaga haddaadan ogaanin daawadiisa ma helaysid cadowgaagu wuxuu yahay soomaaliya haddii cadowgaaga waxaa laga yaaba waad ku jahwareersan tahay maalin waxaa lagugu dhahay cadowgaagu waa qabiil maalin waxaa lagu dhahay cadowgaagu waa etoobiya maalin waxaa lagu dhahay cadowgaagu waa waxa weeyaan waa sacuudi maalin waxaa lagu dhahay cadowgaagu waa imarad maalin waxaa lagugu dhahay cadowgaagu waa maamul goboleed maalin waxaa lagu dhahay cadowgaagu waa al-shabaab cadow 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 madaxiiba wuu ku wareeray sida cadow lagu lahaa inta aan magacaabayba horta cadow waynoo yihiin laakiin cadow kastaaba midba ugu horeeya dhibaatada marka ugu horeysa waa qofku markuu cudur ku dhaco waxaa laga yaaba 9 cudur oo kale inay jirkiisa u nuglaado waxaa nuglaashaha keenay cudurkii ugu horreeyey ee ku dhacay cudurkii ugu horreeyey ee ina asiibay wuxuu ahaa carab dad muslina weeyaan muslimnimaa laynagu sirsirtay muslimnimaa laynooga maxaanku yidhahda ayay laynoogu indhasir caadiyey annagoo qadarinayna dalkii muslimka iyo diintu ay naga soo gaadhay laakiin haddana annaga danteena mar haddaanay wadan wiroon keer wax alla wax naga galaan jirin waxaad ogaataa aniga oo tixraac ku samaynaya hadalkii faarax macalin dawaare uu ka lahaa t v-ga anigoo tixraac ku samaynaya faarax macalin waa nin siyaasi ah waa nin wax badan og
وانا نين مانتا انا اوراني نين حلبو رما ام العقبو الصومالي كربا او هدا صومالي احادو لكن ودن كلا كتر سنوي ودن كين اللي يرادو كتر سنيحي ما يبقفكو مركو هالله انا ذاك قلبي قاقا مركي بقبيل كو صور دعو مما لحويني اسكو عيني هنا استراحة مرد السؤال اسحيان لا انت ساينا انا واشي موكت هدو قف كلمات كهالله اسلام مركي بكلمة دو اوغو هالرئيسة امسكح ذا بقيلة يسوكو سو بودي سو واحد تهاي مما لحويني اسكو عيني هنا مرد السؤال اسحيان ما محلبو ربا ما ملقبلات كاسوي هاي مركي بقى ذيقا عدبه مسكح هذا كده قال ما إسح سقاش وحبت سويدين إسح وحصل إن ذا قال سويدين فارح مع الدوارة ونسياس الصومالية لكن سكترسن دولة ذكية هذا نحس بكترسن هسان في لا يمنط شو ما هو أنا هذا القصة تحرق الصمين إياه وأنا إن دار جرد وح بدن أكل قف كي بدن وح كاجا أقون ران وأنا جا أقون بدن وأنا نجا إن دار جرد سين وأنا نجا محاكورة ذا دقوي هاي وح بدن بسياسة دكسو شري أنا جشلان صوك عني ninkaasi in badan Soomaaliya danaheedu uu ka hadlay horta waxyaabihii runtii uu ka hadlay oo aan awalba aniga maskaxda ku hayay dhamaanteen aan maskaxda ku wada haynay waa cadawtinimada ay ino hayso Saudiga ama Imaaraat ha noqdo ama Saudiga ha noqdo waa cadawtinimada ay ino hayso Carab okay Okay. Harto codkayga ma la maqlaa hoos la igu soo qoro hadii uu haduu codkayga caadi loo maqlayo xagga hoose igu soo qora mar dhaweeyd anigu ku jira live ayaa sidan si lamida waxa igu dhacday isbeddel yar sida hadarto kala ah محمد شعيل وصدى ولا لا دنكو صدى وين يا يوسف حاج هابويري إبراهيم جدنا هابويري yes okay ما هتسندين okay ما هتسندين هالضبا عدد ما هتسندين المرة ويد بعد قصص وكلا يعني جو برامج كتيرة واحد عضين وسك كي بدلوا عتكي ولا مقلة يلا كم حيا شيء عدد مدو I don't know ما كان فيسبوك أحب أخلد من مرة يا إبراهيم عضو حيا شيء قف كلا قذال مركز كده جستوا بس فهم وياه واحد قف كلا يا ما تيجي مصقف كلا marka hadalka ninkaasi aniga oo tixraac ku sameynaya in Soomaalidu wax ku mahmaada marka wax lagu sheegado wax garataa in Saudigu iyo Imaaraadku haday Soomaaliya degto booda karaya dhaqaalahooda dhulka gelaya silcoodo dhanba dhamaanaya in marka wax lagu sheegaa wax garataana waxaan u yiri Farax Macallin wuxuu yiri horta xitaa dagaalkii 77 hortiisa bay cadaw inoogu ahaayeen oo markii ay Soomaaliya israacday oo ay mid noqotay uliya diirkeed noqotay oo constitution iyo dastuur la dhisay oo maxan kurada aadan abdullah ismaan allah uu naxariistay oo si fiican xilka u baneeyay aanu noqonay wax ka sheegan afrikoodan oo ciidan sameysanay oo ethiopia jabinay oo marka la bilaabo in Soomaaliya baawrkeedii la arkay carabta way baqday waxay tiri Soomaaliya haday sidan ku sii socoto oo waxa weeyaan khatar bad ku jirtaan ee dagaalka Itoobiyaan la galeenay iyagaynagu dhirigeliyo nagu adaabulay in laynagu jabiyo iyaga ka dambeeyay waxa marka ii soo baxday hadalkaas markaan dhageystay Faarax Macallin ceelka shidaalka ma garanayo inaad maqasheen ee holhol ee la rabay in la qodo hay-ad haddaanan qaldanayn Mareykanku leeyahay baarabteena shidaalka soo saarto maalintii la rabay ceelka in la qodo oo hadalqaadkiisa iyo hawlgalkiisa la rabay dawladda dhexe inay bilowdo baa burburkii ugu horeeyay inuu bilowdo halka maxaa kaaga cad maxaa ku soo baxay yaani Saudigu haddii Soomaaliya shidaal laga qodo arxday ka jabayaan maadaaba uu arxda ka jabay Saudigu haddii Soomaaliya shidaal u soo baxo sida awgeed waa inay wado walba u martaa sida ay kugu habsaamin lahayd koow dawladdi horta way naga burburisay iyadoo inaga isu keenay deeksanaysa iyadoo walaal isaga keen dhigaysa iyagoo qarashaad inagu bixinaya inta Soomaaliyeen kan si intaas oo kan si kan ku soo hubey kan ku dir maamul goboleedkan goono u leeyahay shii kan kala goono u leeyahay shii kan badiisa qaado kan marba dhinaca al-shabaab bilaayo in maamul goboleed qabiil qashin jirki maxaan ku dhahdaa ciyaartii bisad iyo jirka unba saalay inoo mareegay laystay sidii ma aragtay dad jahwareersan basa inoo walaaqday ilaa iyo heer
labaatan iyo todoba sano dad saa u jahwareersan aynu naha oo ilaa maanta maskaxdeenna dad inta kar loo qaaday la ruxruxay camal gabigooda saa u ruxruxaan maskaxdii isku dhex daadatay oo kale aynu u dhaqanno aynu marayno heerkaas maanta etoobiya wax leena soo adeegsaday weeye kenya wax leena soo adeegsaday weeye waxaasoo dhan iyo furayaashaasoo dhanna sacuudigu wuxuu diidayaa iyo imaaraadku labaduba waxay diidayaan in soomaaliya markay nabad noqoto ceelasheeda la qodo hal ceel oo la qodo waxaan u malaynayaa labada ceele ugu waaweyn ee in badan la sheego la tijaabiyey midna wuxuu ku yaalaa kismaayo agteeda ka kalena wuxuu ku yaalaa holhol meel la yidhaahdo oo laascaanood dhow labada meelood bay ku kala yaalaan labada ceel ee ugu fidaalka macdanta ugu badan lagu sheegay haddii mid ka mida xitaa had midoo ka mida xitaa haddii la qoro iska daa soomaaliya ee afrika nuska nus buu ku filan yahay barwaaqada halkaas taalla maxaa inaga inagala qiimo weynaaday $80 $50,000 maxaan ku yidhaahdaa maalinba $5 million maalinba $3 million oo dollar inay ku qaadato maxaan ku yidhaahdaa xitaa badihii heer dekadihii ay qaadato ayay maraysaa iminka iyadooba sidaa kuu adeegsan karta inay shidaal iyo waxa aada qodato miyay ku ogolaanaysaa marka hore intan isku noqnoqodkan iyo maamul goboleedkan iyo qabiilkan iyo dadkan hunguriga qaatay inba intay ka hunguri badnaydba mideeda kale ba ilaahay inagu sallido qofba qofku ka hunguriga badnaaba ilaahay inagu sallido markaasaynu inaguna iska daba ordaynaa haddaba awood waynu leenahay laakiin awooddeenni waa laynaga qariyo awooddeenni qabiil baa qariyay qabiil baa lagu aasay haddaynu hal mid noqon lahayn oo magacaa heblaa laydhahaa ama heblaalaya laydhahaa qolamaa tahay soomaali baanahay muslim baanahay aynu odhan lahayn oo isku diirka iyo isku dubka aynu ku shaqaysan lahayn ilayn inaynu walaalanahay waynu iswada ognahaye suntanina aynaga dhex bixi lahayd baawarka aynu yeelan lahayn aynu isticmaali lahayn inta uu leekaan lahaa bal ummad dhan oo kacdoona ummad dhan oo kacdoona haddii la heli lahaa waxa ay soomaaliya qabsan kari lahayd aniga waxaan aaminsanahay inaysan inagaga bidateen inaysan inagaga badateen 6 bilood inay soomaaliya noqoto meel ka duwan afrika oo dhan meel ka duwan afrika oo dhan hal ceel oo laynoo qodo hal ceel ayaa waxa ay east africa oo dhan ku filan lahayd gobollada wadamada east africa oo dhan hal ceel baa ku filan lahaa oo la qodo shidaalkiisa sacuudi iyo maxaan ku dhahdaa iyo emirates oo sida aada aragtay u horumaray aynu u tahriibayno oo u balanbalayno xabsiyada inagu gurayo oo ina silcinaya oo ina rafaadinaya oo khadaamadaha aynu u naho guryaha uga shaqaynayno oo dharka u dhaqayno inaga ayay inoosoo khadaamo doonan lahaayeen inoosoo shaqo tegi lahaayeen laakiin caqligi meeye saasaa loo ruxay caqligeenii waxaa laga dhigay maxaan ku yidhaahdaa gebigiisaba bahashaan dhaysan marka hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado kole in badan soomaaliya way ka hadashay hadalna ma fiicna action baa fiican sidan hore idinku sheegay hadalka waxaa ka qaalisan oo ka qiimo badan inaad action la timaado waay maantarna haddaad hadasho ood xiiqdo ood runta sheegto laakiinse aadan action samaynin oo faa'iida wax faa'iida oo aad ka gaadhisa haba yaraatee ma jirto haddaba waxaan rabaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudihii soomaaliya jooga farqiga u dhexeeya inaynu kala ogaano soomaaliya markaad joogto iyo markaad dibadda joogto laba qof baad kala tahay dadka soomaaliya jooga hadday daawanayaana waanu sheegayaa hadalkan kuwa dibaduhuna wayba ila ogyihiin oo way arkaan soomaaliya aniga ilan waan joogi jiray qof kasto inaga midina wuu joogi jiray haddaad dibad ku dhalatayna dee waxaan ku leeyahay inaad soomaaliya tagta way ku fiican tahay qof kasto soomaaliya jooga markuu soomaaliya joogo gobol baad joogtaa magaalaad joogtaa tuulo yar baad joogtaa magaalada aada joogto iyo tuulada inta qof ee degan iyo qabiilkaa degan mooyaane dadka inta kale qariib baad u aragtaa maruntaa soo beentahay yacni magaalada haddaad gobol u dhalatay magaalo weynay tahay iyo haddaad tuulo yar tahay intaba meesha aad ku dhalato ku barbaarto ku kortay waxaad u arkaysaa inaad joogto adduun iska dhan caalamkaagu waa intaa kugu xeeran iyo jifida yar intaa degtan baa caalamku ah haddii maanta magaalada magaalo kuugu xigta lagugu yidhaahdo magaalada aad inaad caalam kale aadasaad ismoodaysaa qiimo weyn kuguma fadhido marka aqoon badanna umalihid 18 gobol ee soomaaliya lagu sheegayana waxay kula yihiin 18 wadan oo kale waa markaadan socosocona dalkii joogta marka dadka soomaaliya jooga se u badan yihiin hal qofood dee safray oo in badan arkay mooyaane se u badan yihiin noocaasaynu wadanahay dadka haddaba banaankay usoo baxay mar allaaliya markaa soomaaliya banaanka ka timaado toosh weyn baad qaadanaysaa saasaad u eegaysa oo ma intaa yar baynu ka degannahay ma dalkeenu ma intaa keliya taada oo waxaad arkaysaa wadamadii dariska kula ahaa waxaad arkaysaa caalamka intiisa kale soomaaliya toosh baad qaadanaysaa waaba ku xisaabsantahay 2-3 halkaa
inta weyn halkaas inta weyn maamulkaas inta yar kooban buu ku fadhiya toosh weyn baad haysataa saasaad u eegaysaa Soomaaliya waxa ku qabanaysa wax yar oo saagacan loogu qaban karo weeyaan maxayna kala qaybi laakiin ogow qofka Soomaaliya jooga inuusan indhaha saa ugu arkayn aad banaanka dadka jooga ugu arkaan hadaba dadka Soomaaliya jooga maadaaba ay indhahoodu qabtaan inta yar ee ku xeeran ay joogan ama maamul goboleed ha noqoto ama magaalo yar ha noqoto ama qabiilkoodu tuulada uu dego ha noqoto indhahaagu aad uma furno wax badan ma ogaan karaysid laakiin banaanka marka aad ka timaad wax badan baad ogtahay sida awgeed dadka banaanka yimid maadaaba in badan aynu hadalnay oo xiiqnay oo xiiqnay oo xiiqnay oo waxa isu sheegnay caawa hal qodob baan doonayaa inaan soo jeediyo haddaad igu taageersan tahayna halka hoose baad iyas ku soo qori doontaa halka hoose baad haa ku soo qori doontaa haddaad ugu taageertay waay waynu hadalnay waynu hadalnay waynu hadalnay waxaynu aragnaa waxaynu aragnaa waxaynu aragnaa laakiin sidoo kale waxba inagama dhaadhacayaan mar haddii aan talaabo qaadeynin talaabo mar hadduusan lahayn hadalkuna waa maayaafac sida awgeed dhalinyaro fara badan oo wadaniyiina baa jirta oo qurbaha jooga oo dalkoodii markay gadaal u jalleeceen arkay kasoo baxay xabsi yaro ay ku jireen ama qolo yaro meel xirxirnayd meeshay doontaba ha noqoto maamulku doonaba ha noqdo magaalo yaro cid ka talisa ha noqoto meeshuu ka yimi markuu banaanka uga soo baxay yaraanteeda uu la yaabaya inay isku duubni iyo wada jir wadan la wada jiraa inuu qiimo leeyahayna waad arkaysaa marka halka qodoban caawa rabay inaan soo jeediyo waxay tahay maadaama dadkii dalkeenii joogay aysan fahamsanayn soomaaliyaba inta yare uu ka dega ay la tahay adduunkii caalamkiisiiba ay tahay tuulada uu ku nool yahay oo hadduu xaggaa u dhaqaaqo uu moodayo inuuba xuduud kala gooyo u dal kala galay qofkaasi ma is odhan karayaa waxaan ku haysta iska dejiyo reeryada iska rug isma odhan karayo dhibaatada ku haysatay kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta iyo qabiilnimada iska rug isma odhan karay sidaa awgeed dadkeena banaanka jooga ee wax fahmay ee caqligoodu yacni fursad u helay horta inay banaanka uga soo baxaan oo dalkoodii intay dib u eegeen tooshsaa ugu fiiriyeen arkeena Soomaaliya inay tahay qobada yar ee gebigeeduba liiqa yar ee geeska afrika saaran wax yaroo aan kala maarminna ay tahay markaynu aragnay waxaan aniga caawa soo jeedinayaa oo Soomaaliya dhammaantiin aan idinku codsanayaa waa intiina qurbaha joogtay inaynu iska soo dhex saarno 300 oo dhalinyaro Soomaaliya oo banaanka Soomaaliya intay uga soo baxeen dib dalkii ugu noqda magaalo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba intay tagaan oo buug iyo cashar siin diyaarsadaan dadka dalkii jooga laga dhaadhiciyo xaqiiqada dhabta ah waxa ay tahay dhibaatada haysataa waxa ay tahay awooddooda ay isticmaali karaan inta ay la'eg tahay shacabku baawarka iyo awoodda uu leeyahay hadduu is arko oo uu ka dhex baxo xayndaabka yare u oodan oo wax la fahansiiyo wax loo sharaxo adduunyadu sida u dhaqmaysana la fahansiiyo dadka gudihii joogay aniga waxaan aaminsanahay wallahi inaysan waqti inagu qaadateen lacagina inagaga lunteen wax kalena aysan u baahnayn ololihii reer miyiga berigii af soomaaliga la dhiganayay ololihii reer miyiga de kolle anigu maan arag sidaan sheekada ku maqlay ololihii reer miyiga 5 macalin baa la diri jiray oo tuulooyinka tagi jiray oo baadiyaha tagi jiray oo xoolo raacatada u tagi jiray oo ka dhaadhicin jiray dadka luuqadan oo gebigeedaba adeyg ah la ahayd markaas oo ii kasoo dhaadhiciyay muddo yaro kooban iminkana dhalinyarada banaanka joogta ee wadaniyiinta ee banaanka usoo baxday ee caqligooda iyo aqoontooda iyo garaadkooda iyo maskaxdooda iyo waxbarashadooda intay adeegsadaan cashar sii diyaarsadaan 300 oo keliya ku filan 300 oo keliya taa ku filan 8 gobol ee Soomaaliyana mid walba 10 baa lagu qaybin karaa mid walba 10 dhalinyaro abaa tagaya waxa ka jira caalamka loo sheegaya dadkan inay xayndaabkan kasoo baxaan inay istaagaan oo hal mar cagahooda kor u qaadaan cadowga haysta iyo qaabka loo isticmaalay iyo ciyaartan maalin walba kariiriga loo tuurayo iyo dadka ku kor adeeganaya oo dhulkoodii ku kor gadanaya in badahoodii lagu kor iibsaday in dekadahoodii lagu kor kiraystay in dhulkoodii lagu kor baayacay oo aysan meesha waxba ku haynin inay kacaan oo indhaha furaan waa in dadka Soomaaliya joogo dadka Soomaaliya joogo waa in indhaha loo furo indhaha dadkaasi hadday furaan awoodda aynu leenahay ee shacabku leeyahay waxay tahay Soomaaliya qof kasta oo tuuga oo xero yar u xiran tahay wuu iska fujin karayaa wallaahi inuu iska fujin karayso Soomaali intay soo wada kacdo soo istaagto oo ay cagaheeda ku wada istaagaan islaam walba iyo oday walba iyo wiil walba iyo gabar walba intay soo kacaan ninka u taliya way garanayaan kii badooda kiraystay way garanayaan dekadooda kii kiraystay way garanayaan oo maxaan ku raadaya dad ku kor dagaalamayo oo dad ku kor gorgortamayo eg marka ay hadda DB Wall shirkadan leeyahay ee inkaarani hawada naga haysata 30 sano ay qandaraas ku qaadatay dekada berbera
Itoobiyana ay siisay sheer dadkii halkaa ku noolaa iyo ummaddii Soomaaliyeed, ilaa waa maalkaagii rasmiga ahaa dhulkaagu. Xaggee bay aadayaan berrika maalin? Maxay ku noolaanayaan? Haddii intaa keliya ay fahamsan yihiin dadka dalkii jooga, aniga waxaan aaminsanahay inaysan sugeen ama sii fadhiyeen. Wallaahi anigu saasaan aaminsanahay. Qolo walibana way garanaysaa qofkooda maamulaya ee caado qaataha ee dhulkooda iibsaday. Dadka banaanka joogaana way arkaan, dadka gudaha joogaana way arkaan. Laakiin dadka gudaha ku jira, sidaan hore idinku sheegay, waxa ka maqan wacyigelin baa ka maqan. Maskaxdooda dhan waa la wareeriyey, dowlad baynu nahay laga dhaadhiciyey, maamul yaro xun intuu ninu soo cimaamaday buu yiri dowlad baanahay oo anaa kuu taliya. Markaasaa dadka meesha jooga oo aan meel kale u bixin, oo aan indhuhu u furnayn, oo aan waxba fahmini, iskaga hoos jiraano intaasi ku qanacsan yihiin, waxay leeyihiin dowlad baanu haysanayo wax noo qabanaysa. Oo hebel baa madaxweynaha iyaga ah, hebel miyaanu ahayn ka cid kuugu xiga iyo magaalada cid kuugu xigta weerarka ku qaadka kule, ka kugu diraya, ka cadowga kaaga dhigaya, ka doonaya inuu walaalkaa kugu dilo, sow ma aha hebelkan aad leedahay madaxweynuhu ii yahay. Dadkaas haddii indhaha loo furi lahaa, dadkaas haddii wax loo sheegi lahaa, awooddooda iyo baawarka ay leeyihiin wuxuu yahay inay istaagaan hal mar gacmaha iyagoo ishaysta soo kacaan, iyagoo aan cid ka imanin soo dareeraan, soo dul dhoobtaan xafiiska uu ku leeyahay meeshaas xaafadda uga furan. Xafiiska ninkaas marka ay ku dul mudaharaadaan, caalamko dhan wuu soo fiirinayaa, idaacadaha adduunko dhan baa isugu imanaya. Bes adduun kale ma aha idaacadaha Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay dadkan maxay ka cabanayaan? Aday ka cabanayaan soo maaha, dee adigaa maamula. Saadaam Cali, iga raali noqo. Walaalo wuu iga go-ayaa markaad soo wacdo, iga raali noqo. Barnaamijka leefkan kaga jira halkan adiga soo wacaysid. Marka waxaan idin leeyahay indhaha si fiican u fura, oo waxaan idin leeyahay waxaanaynu 24 saac isu sheegayno DB walba inaga qaadatay. DB wal waxay tahaba iska yar mar dhaweyn baan wallaahi Wikimedia ka akhriyay. Waa hay-ad iyo waa kambani yar oo gebigiisuba 2005 la dhisay. Wuxuu jiraa waxaan 12 sano dhammayn. Raali ahaada. DB wall hay-addan lagu leeyahay ee dhagaha ka gashay in badan maskaxdeena ka qaylinaysa ee la leeyahay dekadaha iyo kan Soomaaliya sidan u gashay, dad bay lacag siisay gebigeedaba 2005 baa la dhisay. Adduunyada oo dhan Mareykan unbay iska ceeriyey, meel kasta waxay ku leedahay bahalka. Khaasatan waxay ka faa'iidaysataa dalalka ugu horreeyay ay tagto, waxay ahayd Pakistan iyo dalalka muslimka abay ka faa'iidaysataa oo burbursan oo rafaadsan ayay isku daydaa corruption inay kaga faa'iidaysato, iyadoo gebigeeda tamansan jirta caalamka dhan inay qabsato. Maxaa u saaciday tuuganimay ku gaadhay heerkaas? Soo Soomaaliya inay usoo dhigato oo maanta tiraahdo 30 sano qofka maanta dhashay, ka hadeerta dhashay, ilmihiisa ciidamiyey waqtigaas 30 sanaan haysanaya tirdikada berbera, saana usoo farbadhayaan dadkii lahaa, suxuladayna issaaranayaan, wayna daawanayaan ubadkooda iyo aayahooda dambena warkama hayaan. Dadkeena banaanka joogaan la hadlayaa, dadkeena banaanka joogow, dadkeena maanta tooshkooda Soomaaliya qariirada yaray saaran tahay uu wada qabtayo, qofka dalkii jooga waxba ma oga. Dadka dalkii jooga in badanna waan la hadlay, wax ay og yihiin malaha, waynuna soo joogi jirnay. Qof walba tuulo yar baa u xidhan, tuulada yaray uu ku soo barbaaray ma gaari karo magaalada kale ee ku xigta, waayo wuxuu arkaa haddii xitaa isku cid yihiin jifi kale iyo ummad kale inay degto. Dad kale uu arkaa, qariib uu arkaa, shisheeyu uu arkaa, Soomaaliya intaasoo gobol bay ka kooban tahay wuxuu u yaqaanaaba intaasoo wadan inay tahay. Yacni way la weyn tahay Soomaaliya gudaheeda markaad joogto. Soomaaliya wax kula weyn wa waxaadan kale oqoono isaga gooshi karin baad u arkaysaa. Laakiin banaanka markaad uga soo baxdo oo tooshka saa ugu ifisa, waxaa leedahay ma intaasaaban adduunka ku lahayn ha, oo ma intiiba haddana intaa u qaybsantay ha, oo ma ummado kalaaba nagu dul gorgortamaya, oo ma badaheeniibana lagu dul iibsanaya. Soomaaliyeey wixii kale oo dhan waa dad la adeegsanayo. Itoobiya ha noqoto, Kenya ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, qabiil ha noqoto, shabaab ha noqoto, dhammaantoon waa wax la adeegsanayo. Waa fayraskii ka dhashay saan idin hore idinku sheegay, carab fayraskii ka dhashay weeyaan. Carabna wax kale ma doonayso. Haddii Soomaaliya dowlad xoog la yeelato,
ولا آمنة شيدال كذا لصو صار شيدال كذا هدي لصو صار عربي أرح ذاك شبه سام من الدون يسوين أرح ذاك شبه يدو حدون يسوين كوكر سعته دكذه هنا أيها كقال سنكون يو كوتشر دون كود من أو استعمال كره هدي سومالي الدولة دي لا تدكذه هنا شقينا يا شيدال كنا ولا صو صار يلا بدأ صينا كالة دقال ما يسا شيرك يبصد عيارته دي بين عيار يسا مالين بقبيل مالين بشباب مالين بقلم مالين بمامل مالين بعيد مالين بعاد قات عدة يدون تيكو قصه بين سا عدة يدون تنا وحي ربطا إني كوسو أديك ستو يتوبيا واسح عدو وانس كونها وانس اللينا يغلف تركو دابر هبا إني نقاطان ونقف صدان لكن سي أغو ما شاء الله إنك الصوغ علي ما انتبه أغو إني تهي عرب إني لعقت أي كوسينا يصوه نحريس إني كوسينا يصوه أركن قبل هنا ما كف صدين حبسي هذا إنه جم جرين وأركتين صومالي مركي قحضي وضن كستو أو قالات قام فرن بكوكس دوي صو قالا أو دين كل وذاقين إن هو يو حكوسي يو سودوين لكن سع عربي محيكو قبطي يجو أشي دال هايستا يجو حل بهايستا يجو دل كيني بربوري محي إنه قبطي وحبي إنه ما يصن قبنين حبسي ترحيل كفسي ضيع شقل آن إيه إنه ولي بدر كيني بربرسو هل عيل أو آن قضانو هل عيل أو آن قضانو أيام فخرجة إيه قاعد شذا إيه سلعة إيه بريضة أنت بقى قبل حكرنا لكن لو ما أقول إن بعيل كاس قضت دب تاريخ ذا أقرع والله مر كان ليه استعد كفارح مع الدوار أيام دب وفكره تاريخ ذا دب راح سام واحد عنده هاي عيل كيل الربيع إلا قضاه مر كي الدولة دو دعيس إيه هل كويا لي إيه اللي يري إسكت داعت كلا أفريقيا أردن مسكت وقف في هاي aya markii saansaankii subilowday in la qoro dawladdi burburtay dibna uu soo noqon wayday maxaa keenay ma la rabo inuu ceelkaas la qodo ma la doonayo hal ceel baan ku filan Soomaaliya oo dhan ama ceelka hal xoolad ama ceelka kismaay ku yaalo oo la qaba kugu filan baahida inad sa adigu u hoorsatay doonayaan maalin walba in yar hooyo ku go ah oo kana lagu soo diro kana lagu soo diro bay doonayaan iyagoo inta ku adeegsanayay bay maantana bilaash ku heleen بلاش بدني يبرغيني بكو هلان بلاش بكو هلان تكذهني ببلاش كو هلان توغا او ايبسي توغا او هيبيسي لكن توغا دا يال رباين قبطو توغا دا عدك لما قبانيسا شعب قال رباين قبطو شعب كو كيو قده كو تشري هاد دا عدك مقلس كيو قده كو تشريو كاعدون دالين يرا اللو بباهن يهي انو قو اضينا لما هدلي اسلانا لما هدلي دالين يرا دان لهدلي دالين يرا دا تدبو ايالبا تنكسان اي عمرقو دي تشريم با كي صدح ده سنة شري مالنت الدولة ده بعد ما أنت واسد تنشر كي كل ده شين أما واسد يلا بعد تنشر أما واتد بيا يلا بعد تنشر ده اللي يرضى سن له اللي صدق إيه شن إيه طبعا أنت قد حيس الدولة ما يعرق وار أنت الدول اللي بقول كتير سنين هاي ده اللي يرضى سن له اللي ده الكل شوق أما الدبده شوق كعضوان كمانتا هذه أيضا سمينين أوغو تدبيا طبعا سنة تدبيا يلا بعد تن سنة بعد واحد بدنو هاي ستاعي أوغو ogow ogow toddobaatan sano iyo ka badan inaan sa ku jirayso mar labaad baan ugu celinayaa dhalinyarada banaanka joogta ee dalkii markay banaanka uga soo baxeen tooshka weyn ku ifiyay dalkii ee arkay dalkoodu inuu yahay diilinta yar adduunka kalena arkay sida ay isugu xiran yihiin iyo sida ay isku xurka iyo wada jirku ay u leedahay baawarka oo aqaligu uu ku soo dagayo hadal waxba inoo ma tarayo iyo media inaan wax ka sheegno dadka dalkeenii jooga saan ku celceliyay waa dadan wax badan la socon social media fara badan ma isticmaalaan aad iyo aad facility uma haystaan wax walba ku ogaadaan sida adigu wax walba u arkayso uma arkayaan internetka faraha badan ee aad haysato iyo xogta faraha badan aad heli karto ma heli karaan qof walba saanu sheegay qobad yar baa lagu xirxidhay qobad yar markii lagu xirxidhayna maskaxda wax kale lagaga shubay waxa loo sheegay madaxweynaha inuu haysto gaara waxa loo sheegay in cirka iyo dhulka dhexdooda saa loo kala marinayo laakiin 72 sano saa loogu dul rabaasiya sidii rabana laga yeelaya dadka dhalinyarada ee banaanka joogan markii ugu celinaya ma heli karnaa 700 oo dhalinyaro ah oo ka tagta qurbaha oo aanan qabiil lahayn 17 gobol ee Soomaaliya ka sameysa olole kacdoona oo lagu kicinayo shacabka meeshaas ku nool gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah inta hadii aan rabno inaan sameyno fadlan qof walba halka ha ku soo qor barnaamijkana si shar gare qof kasta oo aad gaarsiin karto inta aad u sii sheegi kartana u sheeg maanta hadii ayna wax qabsan walayna waligeen wax u qabsanayn forever saaseen ku jirinaayo ogaada hadii aynan maanta kiciwaan war ummad waliba maalin bay kacday oo baraarugtay maanta baraarug maxaa ku diiday haddaad adigu xabadi dhacayso dhalatay maantana 25 jirta 22 jir aad tahay xabadii kugu kor aad ku ku dhex dhalatay ay kugu kor dhamaatay aqaligaagu maanta haduu shaqeyn waayo goor mu shaqeynaya
waraaqli gunimaanta adu shaqayn waayo goor ma shaqaynaya ka cadoon dhalinyaraan u baahanahay oo qurbaha waliba ka tagay aan ahayn dadka xirxan ee qobadaha lagu kala xiraystay ee dalkii jooga dhalinyaro aan ahayn oo banaanka joogto oo nadiifa oo qalbigoodu saafi yahay oo aan qabiil ku jirin oo doonaya soomaali aan doonayn laan iyo isteed iyo jinni iyo qashin iyo qabiil aan doonaynin oo maskaxdoodu nadiiftaha soomaalinimo raadinaya ayaan u baahanahay. Todoba ma heli karnaa 300 oo dhalinyaro ah oo dalkii dib ugu noqota, casharadoodana sii diyaarsada, gobol walbana isu qaybiya 18 gobol ee Soomaaliya hadday doonaan siday ugu kala dhasheen ha isugu qaybiyeen, oo dadka halkaasi ku nool ee ku baaba'san ee lagu xidhxidhay lagu afduubtay wuxuu sheegay intaa ma heli karnaa. Nafisa Xasan kow way soo qortay, maxamed warsame waayaanma mayara waayaab mana yara mi ka wada talo mise waayaab mara ma garanaya halkaas waxaa ka wada Dowlada soo dhawow. Soomaali Mariyoolay waxay ka dhimatay shacabka, waa shacab inin siyaasi ah ayay aad iyo aad waxaan ka hadlaynaa Yasmiin Nuure, waa tabtaas weeyaan shacab ma haysano laakiin baawarka shacabku leeyahay adduunka, adduunka waxa kacdoon ka sameeyey isbeddel ka sameeyey cid walba iyo dowlad kasta oo baawar fuulay, ilaa dowlada hadda inaga inaga minba jirtee, dowlad walba oo baawar sheegata, baawar dowlad walba oo leh, waxa maxaan ku yidhahdaa wax ka bedeli kara waxa ay diidan yihiin waa shacabka, waxa mustaqbalkooda lagu ciyaarayana waa shacabka iyo dhalinyarada iyo jiilba jiilka bedelaya. Lambar koob adii soo qortay maanka iyo qof kale oo hadda iga gudbay magaciisii, lambar koob ina macalin oo diyaar baanahay aad iyo aad, lambar koobgaas waxaan u fahmayaa diyaar baanahay run baad sheegtay walaalullaahi billaahi, runtii aad iyo aad haddii aynu isku raaci lahayn inta aniga diyaar ahay ayaan hadda imaaday, waan ku jiraa ololaha xamar. Lambarkii buu soo qoray. Okay, Soomaaliyeed joogta adigu maasha Allah, dan iyo dabadba waa loo baahan yahay, qof kasta oo wax fahmay maaha inaad dabad qura joogto, laakiin qof walba oo tooshkiisa uu qabanayo Soomaaliya ka koone waa loo baahan yahay runba. Ani saddex qof baa tahay adigu, ahamina luulaad baan ku salaamayaa, diyaar si wax looga dhaadhacsho waa adag tahay. Nafisa Xasan iid aad iyo aad, si wax looga dhaadhacsho ma adka, dadku iyagoo baadiyo jooga oo adhiga raaca walaalo, adhiga iyo geela iyagoo raaco xoolahooda dhex jooga ayaa af Soomaali la qoray, af Soomaali aanay weligood arag, markaasaa laga dhaadhiciyey. Adduunka markaad aragto dadku xidhaan luuqadaha ugu adag baa af Soomaali ku jira, wala anigu aan aaminsanayn inuu fudud yahay, wax aan bili aadan laga dhaadhicin karin ma jiraan, ahamina maandeeq ma afar qofka afraad miyaa tahay, aad baan kuusoo dhoweynayaa qorxe. Abubakar lambar kow, Faaisa Faarax kabade salaaqa dowladda keliya ee Soomaalida, tay hadaa daacad tahay waate ma fahmin hadalka waxa ka wadid, Faaisa Faarax kabayare mise kabade weeye. Soo martay ma garanayo ragga moogee dumarka hakaco, ragga moogee dumarka hakaco, aad iyo aad walaal, dumarku waa taagsan yihiin, wax soo raacay laayihiin. Salaad lambar shan, hey asalaamu calaykum, salaaqa axmed yar aan ahay, aamina luul maanka, 15 qof baad haysaa, waa wax loo baahan yahay. Hore in loo socdo lama rabo, adiga la-aanta qof waliba waa inuu dhankiisa iska soo xilqaamo, qof gooniya wax saarani ma jiraan, waa wax dhammaanteen inay wada saaran. Soomaaliya hadalkaa maanta haddii aad ugu raacsan tihiin, dhalinyaroy waliba haddii aad ugu raacsan tihiin, waa in waxaan aynu sheegayno waynuba aragnaaye, ilain wixii marka aad lagu sheego dhegta un ka maqasho aadan hubin, waa laga yaabaa inaad ka yara hambabasto, laakiin wixii hadaabad arkayso oo aad indhahaaga ku arkayso oo dhulkaagi lagugu kor gadanayo, bal waxa aad sugayso ilaah baan kugu dhaarshay macaalamkaasaad rabta inaad foorefa ku noolaato oo cidhibtaada dambe la waayo oo Soomaalinimo saa kaaga hadho oo aad weligaad daba taagnaato dulinimo iyo gumaysi iyo aakhirka dadka dalka waaya, sida hindida laga qaaday Amerika oo kale, dadka dalla-aanta ku dhacdo, ciid la-aanta ilaa ciidda hooyo, wax adduunka la dhaafsadaa ma jiraane, dadka ay dalla-aanta ku dhacdo aakhirka, dowladaha ay ku dhex nool yihiin waxay sameeyaan inay duraan oo sakhraamiyaan, cunto siiyaan si aanay uba fikirin halkoodaan ay ku noolaadaan, si dadkaasi aakhirka ay u tirtirmadaan. Aamina Nuul aad iyo aad soo dhawo walaalo, saas weeye socod la kaco.
salaad ku duubshe aad iyo aad waynay ku cana wallahi billahi fadhi inoo ma yaalo fadhi inoo ma yaalo waynu iska hadlaynaayo kaliya waynu hadlayna hadalka intaynu wadno ayaa wax waliba la inoo dul dhameystay wax walba waa la inoo dul dhameystay hay'adaas gadatay maanta la wareegtay waa hay'ad 2005 anagu xabad isku haysana xabad isla hortaagan ayaa gabigeedaba la aasaasay maantana wataasa maantana wataasa maantana wataasa dadkeheeni bilaash ku qaadato waliba Ethiopia share siisay tolaayo tolaayo ciidii carawayna ciidii carawayna dadkada boosaaso naani dadkada geeyay 108% bay budlaan leedahay inta kale wareer baa uya kulaha waa la kala qaatay Ethiopia miyaa qaadatay Saudi miyaa qaatay ejdoonta iska qaadatay dad waska xaraashay xoolo jaban mar hadii adiga laga arko hunguri wax kasta waa lagu gurgurinayaa marka la arko inaad hunguri tahay halka u dhimanayso waxba diideynin waxa la sameynayaa meeliba wax waliba waxa ay ka raqiqsan yihiin baa lagu baayacayaa waa lagu baayacayaa waa lagu baayacayaa ilaa meesha ugu hooseysa lagu geeyo waayo wax walba anaga raali ka noqonay wax walba caad qaataa raali ka noqday shacabkeena gacmuhu ka laabtay dhulkiisii iyo ciidiisii isagoo u hadli lahaa halka shakhsi aan bari ka fikireyn shakhsigaasi xitaa familkiisa aan ka fikireynin ila isaguba dad buu dhalay oo caruur u dhalo dad buu ka tagayay kuu dhalay xitaa ka ka fikir waayay baynu intaynu amarkeen iyo taladeen u dhiibanay baynu u daba fadhiisanay kadibna waynu ugu dul xaraashay dhulkeeni maantana waa kaasa ismaan cali raage wuxuu yiri waa kugu raacsanahay walaal laakiin hadal wax ma tarayo ee group hala aas aaso aad iyo aad waan aas aasayna group insha Allah bismillaahi kariim waa inaan helno dhalinyaro aan qabiil lahayn oo qurbaha ka ururta oo gobol kasta oo Soomaaliya kamida wallahi billahi waa xaalad emergency wallahi waa xaalad emergency maanta hadeen wax ka qaban kar weynana barnaaneysa wax ka qabaneynin محمد حسن عذاوي محو يري دمر كما حاسيا سادة كالقلم رقو دا اديعان ورقو حقو جوغات كهال ليسيد الله محان ليابا نمانك اديقو كالكو عقلقا او دقو مها محان ليابا محان ليابا رقا انو اديعنا حقي جوغان قربانو مبالان بالاينا ايو بدهانو كودمانا ايو وانو ضيع سنها ايو بنانكا انو نالاي او بنانكا دلك ايقنو غصو سارتين حباد بادنو غصو سارتين او سلع بانو قدما